gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gudi soo baara u saaray dhacdadii ka dhacday magaalada Galkaxyo ee gobolka Mudug kulan ay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen Muqdisho ay ugu hadleen dib u eegis lagu sameeyay xirsaadka golaha iyo dawladda Soomaaliya oo sheegtay in baaritaan ay ku sameeyayso dil dad shacab ah xalay lagu geystay magaalada Galkaxyo ee gobolka Mudug aan baarin kulul ayay u jeedisay falkaas wararka dibadana waxaa ka mid ah isbahaysiga uu hoggaamiyay Suuudiga ayaa duqeyn cirka ah ku weeraray xarumo ciidan oo ay magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi Yemen ku leeyihiin maleeshiyaadka Xuutiyiinta waddankaasi Yemen marka la habeen wanaagsan daawadayaal gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay gudi boorbixin ka keenay u saareen dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday habeenkii xalay ahaa magaalada Galkacayo ee xarunta gobolka Mudug wariyeena Ibrahim Guule Saaq ayaa soo jeedinaya warkan waxaa maanta gabi ahaanba baaqday kulanka guud ee xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaana sababta uu baaqday ay tahay kadib markii ay soo xaadiri waayeen 139 xildhibaan oo ah tirada guud ee uu ku furmayo kulanka guud ee golaha shacabka waxaana gudoonka uu sheegay in maadaama koorumka xildhibaanada soo xaadirtay ama guntanka uu yahay 132 xildhibaan sida xeerosaadkaba uu qabo uusan furmi karin kulanka guud ee golaha shacabka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay aad u cambaareeyeen falkii ka dhacay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxayna sheegeen in dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Galkacyo ay tahay mid aad looga xumaado in cambaareynayaan waxaa la yaabanay Soomaaliye goorma dadka koofur galbeed lagu asteeyay masa loo aqoonsaday inay shabaabka kulligood yihiin maala aniga hadda hadlay aan ku jiro nin alle ninkii ka soo jeeda koonfur galbeed inuu shabaab yahay soomaali goormeed asteys shabaab soo kii aniga dilayay adiga ku dilayay oo cadowga ummadda soomaaliyeed ahaa soomaa waxaan u dhaaranay qaranka soomaaliyeed inaan hooyo aabo u noqono oo ummadda wixii dhibaato ah meel walba oo ay dhaqameed baa jira gobolba waa la wada degan yahay marka in xaaladdaas la qaboojiyo codsanaya dhamaan reer koonfur galbeed odayaashooda siyaasiyiintooda madaxdooda kulli waxaan ka codsanayaa xaaladda in la dejiyo ma ahayn hal heeb in hal qoys lagu dili waxa lagu dili Hirshabeelle iyo koonfur galbeed dhacdadan dhacda la yaab la hal qofad iyo toban qofad loo dilo banaanka laga istaashiiko lagu dilin abad weli ma dhicin mana dhici doonto ama leeynaan laakiin waxaan leeyahay intii dishay haddii cadaalad ay jirto galmud ka soo qabatay miiska ha soo saarto waxaan horta u tacsiyeedinayaa dadka maatida ah oo dadku wax magaratada ay xasuuqeen dhinac walba ha ahaado waqti walba ha dhaco iyo dadkaas yacni dhacdadaas ha horeydo hase dambeydo aada baan uga tiraayasannahay waana ka tacsiyeedinaynaa aada baan u xunnahay waana arrin xagga ilaahayna ku xun bini aadanimadana ku xun waxa aan halkan usoo istaagay waxa ay tahay in falkaasi sida aan hal meel uga soo wada jeysano dadkii masaakiinta ay halkaasi lagu laayay ay cadaaladda helaan sida uga dhaqsiyaha badan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa dhankiisa aad u cambaareeyay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uuna sheegay in murugada iyo tiraanyada uu la qaybsanayo shacabka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka ehladooda lagu laayay dhacdadii xalay magaalada Galkacyo ka dhacday marka baarlamaanka soomaaliyeed ayadoo arrinka uu ka duulayo wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhafa oo xildhibaanada golaha shacabka isku dhafa ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani baaritaanna ku sameeya tilaabada ku haboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu soo gudbinaya ugu dambeyn gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa faray xildhibaanada golaha shacabka ee dalka dibadiisa ku maqan iyo kuwa gudaha jooga inay si degdeg ah u soo xaadiraan kulamada guud ee golaha shacabka mar kalena aan loo dulqaadan doonin buu yiri gudoomiyaha in kulamada guud ee golaha shacabka ay koorum la'aan u baaqdaan waxaan u baahanahay
xildhibaanada magaalada gudaheeda ku sugan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqanba waxaan faraynaa kuwa maqan ay u soo galaan kuwa halkan joogana aan laga maqnaan. Ibrahim Budle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho. kulan ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeesheen xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayay uga hadleen dib uegis lagu sameeyo xirasaadka golahaasi ay leeyihiin. Wariyeena Maxamed Nuur Shariif ayaa warkan noo soo akhrinaya. golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa lixaad. ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad ee dib uegisa xeer hoosaadka golaha aqalka sare. kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, senator Cabdixaashi Cabdullaahi. senator Cabdixaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa ugu horreynba golaha uga warbixiyey kulamada dhex maray labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in kulamadaasi ay marayaan meel wanaagsan. khilaafyada jira ayay ahayd oo aan madaxda qaranka ka wada hadalnay. waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay. labada aqal hadday wada shaqayn waayaan, sharci samaysmaya ma jiro, hal aqal keligii sharci ma sameeyo. arrintaas kolka waa ka wada hadalay, xalkiina waa la gaarayaa. guddoomiyihii golaha shacabkana waa is aragnay, arrimahaas waa ka wada hadalay, waa isla soo dhaweynay. gunaanadkii ayaanu madaxweynaha isugu imanaynaa saddexdayadu. guddoomiyaha guddiga xeerusaadka anshaxa, xasaanada iyo daryeelka senatarada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, senator xasan faarax xujaale, ayaa golaha ka hor akhriyey qodobada wax ka bedelista lagu sameeyey iyo inta qodob uu ka kooban yahay xeer hoosaadka golaha aqalka sare. qodobada wax ka bedelka lagu sameeyey waa 12 qodob weeye. qodobka koowaad, xilwaayadda guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. qodobka 13-aad, xilka iyo waajibaadka xogeyaha guud ee golaha aqalka sare. qodobka 14-aad, xilka xubnaha aqalka sare. qodobka 15-aad, xuquuqda xubnaha golaha aqalka sare. qodobka 19-aad, waayidda xubannimada golaha aqalka sare. qodobka 16-aad, xeerarka guddiyada. ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa kulanka soo xiray, waxuuna senatarada u sheegay in ay soo akhristaan xeer hoosaadka. guddiga oo dhan waa maadsan yahay, laakiin hadda guddoomiyaha inoo akhriyay halkaasi waxa weeye waa ku mahadsan yahay. qof waliba halkaasi si fiican ha u soo akhriyo isbeddelkaas, waxyaalada uuse soo bedeleen guddigu inaynu si fiican u hubino oo halkaas aynu berri haddii la yidhaahdo isugu nimaadno. waqtigana aan dhowrno kulligeen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho. dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan adag ay ku sameyn doonto waa dilka dad shacab ah lagula kacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna ujeedisay falkaasi aan baarin kulol. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlaya telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in falkaasi ay si adag u cambaareynayaan. anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareynaynaa aada uga xunnahay ficil aan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed. waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaaraynaynaa. waa ficilo
runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddo badan dhibaateysna waa ficilo aan sharci islaam aan ku banaaneyn iyo sharci bini aadanka oo ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmeyn oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed walaalaha isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan baarisna marin diigiisa lagu daadiyay oo lagu dilay waxaanu ballan qaadinaa dawlad ahaan annagoo kaashanayna hay'adaha dawladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada annagoo kaashanayna culimada dadka wax garadka ah ee Soomaaliyeed in ficilkaas lagu sameeyo baaris laxaad leh oo dadkii ka dambeeyay ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay sidoo kalena waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhawaada nabadgelyo darro iyo dil iyo dhibaato ku soo noola halkii ay ka ilbixi lahaayeen in hadda ay ficiladaas oo kale ay dhacaan wax aad iyo aad looga naxo weeyey waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay arrintaa mas'uuliyad iska saaraan dadka wax garadka ah iyo madaxda joogta deegaanada ficiladu ka dhaceen inay uga hormaraan dawladda dhexe oo tallaabooyin qaadaan sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay istijiyaan in dawladda Soomaaliyeed loo daayo in ay hor keento cadaaladda oo xanuunkii ay marsiiyeen qof aan wax galabsan la marsiiyo dadkii dilalkii kala duwanaa ee kala horreeyay geystay ayaanu ugu baaqaynaa waxaanu ugu ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dawladda Soomaaliyeed kiisaskaas u baari doonto oo mahadsantii dhinaca kalena sanataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda falkii ka dhacay gaalkacyo aan baareeyay waxayna ku baaqeen in cadaaladda la horkeeno dadkii falkaasi ku lugta lahaa waxaan leenahay tacsid tiraney leh baan idin soo direynaa annagoo idin leh ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen hoos ahaan samir iimaan allah ka siiyo waxaan leenahay inta dhimatana allah u naxriisto inta dhaawacana allah u booyo dhaqo ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in maslaxad qeyrqa ummadan u keeno guud ahaan tacsidaas ummadda soomaaliyeed ayaan la wadaagaynaa gaar ahaan maamulka koonfur galbeed waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno walaalaha soomaaliyeed u tacsiyeyno reer koonfur galbeed biidnillaahi arrintaasna ceebay nagu tahay haddaan reer galbeed u nahay walaalaha waa u tacsiyeyna walaalaha kalena waxaan leenahay halays qaboojiyo waxa aan aad iyo aad uga xunnahay oo aan ka murugaysannahay xaaladda maanta ka dhacday galmudug sidii uu ugaaska iyo raggiigu horeeyaba u sheegeenna waa xaalad inta wiiganba markii hore dhimashadii hore laga murugaysnaa oo laga tacsiyeysnaa iyo qoysaska dadku ka dhinteen waa laga tiraayaysan yahay nimanka dilay waa niman hadda aan hebel iyo hebel iyo hebel anaan dhihi karin laakiin caddaa doona reer galmudug oo dhan ee daasmale shaqsiyaadka yeesho waa in laga abaalmariyo mas-uuliyiinta galmudug in arrintaas si waxtar leh wax looga qabto dadkii ayaga ahaa maxkamad la soo saaro oo si muuqata wax looga qabto waxaanse ugu baaqaynaa ummadda soomaaliyeed reer galmudug iyo guud ahaanba gobollada oo dhan in argagixisada aanay cid gaara mataana waxyeelaynaynin cid gaara aan loo tiirin karin golahan maadaama uu yahay golo heer federaal ah waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan u sheegaynaa maamul goboleedka galmudugna u sheegaynaa in ay ka keenaan jawaab cad ciddii waxaas ka dambeysana maxkamadaha la horkeeno dadkii ay dadka dhinteen ay arkaan xuquuqda cadaaladda in la mariyo dadkii waxaas ka dambeeyey intii dhimata allah u naxariisto waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa geerida ku timid ehelka la dilay maxaayta sargaalkii nabad sugidda oo asna ku geeriyooday ka hor arrintaas iyo hawshan kaloo daba kacday oo runtii howl
qoruntan aad ugu naxnay ah maxaa yeelay maanta bulshada soomaaliyeed goobka sii joogan waxaa loo baahan yahay walaaltinimo. Qof walboo soomaali oo dhinto annagu naga dhintay, soomaalina dhimasho uma dhinna. Wixii ina soo maraa inagu filna cashar. waxaan ilaahay ka baryayaa dadka dhibaatada kala gaartay qalbigooda inuu burcad isku mariyo, inuu ilaahay xaqa tusiyo. Waa ka xunnahay dhibaatadii ka dhacday. waan uga tacsiyeynaynaa qoysaskii dadkan laga laayay, khaas ahaan ah dadka koonfur galbeed, iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa dhibaatadaas inaysan nagu soo noqon mar kaleeto. waaeg allah u naxariistay waxaa saaka magaalada hargeysa ee somaliland ku geeriyooday abwaan saxardiid maxamed jabiye oo ka mid ahaa abwaanada soomaaliyeed ee laga dhaxlay suugaan badan. abwaanka waxa uu ku dhashay xaafadda la yidhaahdo jameeca weyn ee ku taalla magaalada hargeysa qiyaastii 1983kii waxa uu ka mid ahaa abwaanada ka qayb galay u dagaalankii xorriyadda, isagoo tiriyay heeso ay ka mid ahaayeen aan maalno hasheena mandeeq. sidoo kale waxa uu kaalin ku lahaa curinta heesaha qaraamiga ah jacaylka, waxaa geeridiisa ka tacsiideeyey bahda suugaanta soomaaliyeed. waagaag dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa magaalada istanbul ee waddanka turkiga ka furay shirweynaha qurbi joogta soomaaliyeed oo halkaa ka soconaya muddo 3 maalmood ah. warbixin arrintaa la xiriirta wariyaheenna cali cabdiraxmaan aadam ayaa soo jeedinaya. shirkan oo ahaa kii shanaad ayaa diiradda lagu saaray in qurbi joogta ay xoogga saaraan maalgashiga dalka, islamarkaan laga jawaabo dhibaatooyinka abaaraha ay ka mid yihiin, si la isugu xirnaado soomaalida gudaha iyo dibadda joogta. madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed oo shirka ka hadlay, islamarkaana mas-uuliyiinta ka qaybgashay ka mid ahaa, ayaa khudbad ka jeediyey, waxaana uu qurbi joogta u sheegay inay yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan dib u dhiska iyo dhaqaalaha waddanka. waxaa jira dad fara badan oo ay ka mid tihiin oo duruuftay u saamixi weyso dalka inay ku noolaadaan, dibadda ku noolaaday, arkay ummadaha kale siday u nool yihiin, oo soo guuri kara fikirka wanaagsan ay ku arkeen meeshaas, mid ka xunna ka soo tegi kara. waxaan aaminsanahay ururkan maanta inuu taabtay meel saxa, meel saxa inuu taabtay. arrintaas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. mar walba waxaa jira wax muhiima. waxa muhiimka ah maanta waa dib u heshiisiin, waa dib u heshiisiin aan siyaasada ku jirin oo aan kuraas lagu qaybsanaynin. dib u heshiisiin laysku calool daaranayo, laysku cafinaayo, xuquuqda lagu celinaayo. qof kasta oo dulmi dareemay oo dhulka hoostiisa ku jira ilaah aan uga baryayna inuu naxariisto. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar oo shirka furay ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso awoodda qurbi joogta soomaaliyeed iyo sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen dib u dhiska waddanka. labadaa sannadood iyo barhka wax badan baa xukuumadda u qabsoomay, wax badan baa dowladda u qabsoomay. waxay idin maqasheen tubaha waaweyn ee ay xukuumadda iyo dalku ku shaqaynahayo oo ugu horeeya amnigu. haddaan amni jirin, nabadi jiri mayso, nololi jiri mayso, dan la jiri maayo, oo ku-xiga dhaqaalaha oo dib habeyn u baahan, siyaasadda loo dhan yahay oo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo barnaamijka isxilqaan iyo arrimaha bulshada. amniga waxaynu la halgamaynaa cadow aan muuqanin oo inaga qarsoon. taliska booliiska soomaaliya ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey qaraxyo ka dhacay magaalada caasimada ee muqdisho maanta. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya sareegaas bashiir cabdi maxamed oo warbaahinta kula hadlaya muqdisho maqribnimadii caawa ayaa waxa uu macluumaad dheeri ah ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxyadii dhacay maanta. abaaro 7:20 ama halkii 7:20 ama 3:20 marka la yiraahdo waxaa ka dhacay 2 qarax oo isxiga magaalada xamar. kan koowaad uu ka dhacay taallada sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka kasoo horjeeda shirkadda haas, waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka hotel afriik
gaar ahaan meel u dhow barta kontroolka ee wadada airport-ka aadda waxa ku dhintay ninkii gaariga wada qaraxa dhagrqabihii iyo kii la socday oo ku dhaawacmay oo ciidanka booliska hadda ay gacanta ku hayaan labada gaari qaraxsaday waxa ku raad joogay labadaba ciidanka booliska mar walba oo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan mid waxa loogu yimid barxadda sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay laabadku ku galay halkaas ku qarxay kan labaadna sidii loo wadaysayna waxa uu ku qarxay meesha haddaan idin soo sheegay ah biyo degeenka wadada airport-ka qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaare waxay u geysteen baac mushtarkii shaqaynayay waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen haddaba shacabka soomaaliyeed gaar dhammaan ahaanba caam ahaanba waxaan ka codsanaynaa oo ciidanka booliiska codsanaya habeenay maalinba taagan in ay amnigooda wax ku darsadaan waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ciidankan lahaayaan qarkii uu soo tallaabay ninkii ugu horreeyay soo sheegay nin shacab uu ahaa waxaan kala ku wargelinaa shacabka in ay ka fiirsadaan nidaamkii laga hadlayna ay raacaan oo ah kiraynta guryaha inaanay gurigooda ka kiraynin qof al-shabaab ama qof argixisa madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaa ka tacsiidayay dad shacab ah oo lagu laayay ama lagu dilay magaalada gaalkacyo mudane cabdicasiis xasan maxamed ayaa waxa uu ku baaqay in aan la abuureen xasrado kale islamarkaana laga warsago baaritaanada socda hadda runtii waa dhibaato weyn oo xanuun badan dadka reer koonfur galbeed oo dadkaas ehelkooda samir iyo iimaan allaha ka siiyo ayagana naxariistii janaalaha geeyey intii dhimatay adinkana reer koonfur galbeed iyo shacabkii dadkaas ehelka u ahaa waxaan ka rabnaa intii baaristaas iyo mas-uuliyaddaas aan galmudug uga fadhina ay socoto inay isdejiyaan aan ogaano say wax u dhaceen aanan wax kale la suubinin waxa waxaanoo dhan samaynaayo oo ummadda meel kasta ay joogaan ay faa'iido ugu tahay waa cadowga ugu weyn oo soomaaliyeed oo shabaabka ah weeye mushkiladda ummadda soomaaliyeed isku diraysa waxaa ka faa'iidaysanaya shabaab waxa dadka isku horkeenaya waxaa weeye shabaab sidaas darteeda yaanan gacan la siinin arrintan galmudug yaan uga fadhinaa inay jawaab deg dega naga soo siiyaan oo ay cadaaladda maryaan dadkii suubiyey haddii aan ku laabanana dhinaca gaalkacyo laftigeedana saraakiisha amniga ee galmudug waxay dhankooda faahfaahin dheeri ah ka bixiyeen dadkii lagu dilay xalay magaaladaasi gaalkacyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada gaalkacyo ayaa dareenkooda muujiyey islamarkaana dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ku lugta lahaa ficilkaasi cabdirasaaq maxamed axmed ayaa warkan gaalkacyo ka soo diray mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha amniga dowlad goboleedka galmudug ayay geerida 10 ruux oo uu ku jiray sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee ka howlgala galmudug duqa degmada gaalkacyo cirse yuusuf barre ayaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey sida ee u dhacay falka lagu qaareediyey 9 ruux oo shacab ahaa iyo tallaabada kaga qorshaysan maamul ahaan dad badan baa la laayay oo ka soo jeeda koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyakana waan ka tacsiyeynaynaa dad wax magarataa baa laayay waxaan rabaa ciidamada reer galmudug magaaladan magaalo yar weeye 2500 oo hubaysan baa joogta habeen walba in qof la dilo oo lagu badbaadaana sax maaha waxaan leenahay amniga ha la sugo amniga dadka shacabka ha la sugo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska galmudug gaashaanla sare cabdi jaamac cabdulle ayaa isna sheegay in aan loo dulqaadan doonin falkii xalay ka dhacay iyo kuwii ka horreeyey raalli kama nihin wixii xala dhacay waxaan raalli ka noqon karna maaha sargaalka dilkiisa raalli lagama noqon karo kuwa ka horreeyaa la laayay in inta la laayo lagu badbaadosan raalli lagama noqon karo iyagana inta la laayo la sugo raalli lagama noqon karo dhammaantood tale iyo go'aan iyo mas-uuliyadda ka soo bixi doonta dhinaca kalena qaar ka mid a culimoodiinka gobolka mudug oo ka qayb gelaya munaasabad xariga looga jarayay masjidka nasruddiin ee gaalkacyo oo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa guud ahaan munaasabadooda kaga hadlay dhacdadii foosha xumayd ee
xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyagoona ugu baaqay maamulka iyo shacabku waa inay u istaagaan kana dhidhiyaan talaabadaasi taabada xalada ahday oo dadka arriyada oo waxba kala qabsan ilaahay ardoomihiisa lagu waxyeeleeyey oo lagu waxaa leedahay annaga ilaahay musiibada baagalato haddaan bilaabo laga qaaday ee dulmiga aanu ka hortegin sidii culammadu sheegaysay baa dhacaysa sidii reer bani israa'iil ay u lacaday waxba loogu tuwanaagay laakiin haddii laga qiibo haddii la istaago haddii dadka ardoomiye la garab istaago daalimiinta ma qabto shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa saaka isugu soo baxay fagaarooyinka weyn ee magaalada iyagoona muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin weeraradii xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo weerar ka horeeyay oo ka dhacay isla magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha madhafka qaranka oo barnaamijka salqaan lagu dhisayo. Cabdirsaaq Haaji Salaaban ayaa warbixinta noo soo jeedinaya. Waliska shaqaalaha mid mid loogu yeerayo si loo hubiyo in ay ku sugan yihiin xarunta madhafka qaranka oo ka soconaya shaqo maalmeedkii salqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka oo laga hayo madhafka qaranka. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya si weyn ugu soo diyaar garoobay isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa goor hore oo saaka soo gaaray xarunta muhiimka ah ee dalka ee lagu dhisay isxilqaan. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwa u diyaarsan in ay ka dhabeeyaan baaqi madaxda qaranka ee ku aadanaa in dalka loo dhiso isxilqaan iyagoo hadhaadiga dhismaha bannaanka uga saaray xarunta madaxafka qaranka. Madaxa qaranka ayaa intiisa badan shaqadiisii la soo qabtay iyadoo hadda dabaqa ugu hooseeya la dhigayo mutana waxa ay ka turjumaysaa guulaha laga gaaray shaqada isxilqaan ee laga hayo madaxa qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed oo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha ku horkacaya shaqada ayaa si weyn carabka ugu adkeeyay inay fulinayaan baaqi madaxda qaranka ka wasaarad ahaana ay u taagan yihiin in ay ka dhabeeyaan baaqi iyo amarkii madaxda qaranka. Waxaan u taaganahay ilaa uu ka dhamaanayo isxilqaanku in wasaaradda amniga oo aad maanta u jeedin xuduudda ay ku timid inaynu shaqada dhamaystirano. Shaqadani waa shaqo qaran loogu dhisayo dib dalka dib loogu dhisayo. Waxaanu aaminsanahay annagoo fulinayna awaamiirta madaxda naga sarreyso inaan u soo taagnaano ama aynu qabano shaqada loogu talagalay inaynu qabano. Isxilqaanku waa arrin muhiim ah oo ah talada iyo tusaalahana laga siiyey madaxda sarreyna siiyeen. Fulinteeduna waa u taagannahay. Waxaana rajaynayaa in shaqaaluhu wasaaradda amnigu laga dareemi doono waxqabadka ay qaban doonaan maanta. Lambar fiican baynu ku nimid. Shaqaaluhu waa heegan weeye. Mar walbana waxaynu diyaar u nahay waqtigeena inaan dhowrno shaqadii aynu qabano gudana waajibaadkooda. Waxaa aad iyo aad loola shaqeeyo guddiga maamulka ee isxilqaan Dr. Ismaaciil, Maryan iyo rag dad kale oo wiilasha kale loola shaqeeyo. Aad bay noo siiyaan tusaale ku saabsan shaqadaynu qabanayno. Goobaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ayaa la rajaynayaa in ay bilaha soo socda si rasmi ah xadhigga looga jari doono. Marka la dhammaystirana waxa ay soo celi doonaan bilicdii ay lahaan jirtay caasimadda dalka Muqdisho. Cabdirasaaq Haaji Salaaban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena war ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu sheegay in baaritaan lagu sameynayo falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dadka shacabka ah lagu dilay. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan naga soo tabinaya Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dhacdooyinkii 24-kii saacadood ee la soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sida dagaalo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa la wadaagay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada. Xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug Cabdiweli Jaamac Barre waxa uuna sheegay in maamulka Galmudug uu ka xun yahay falalkii ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug isla markaana aan raali laga ahaa. Anigu ah Cabdiweli Jaamac Barre kuna hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Lagayaa war saxaafadeed
ku saabsan dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo xasarada colaadeed oo ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah gobolka Galgaduud. War saxaafadeed. Dowlad goboleedka Galmudug leysa weerarkii iyo dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu beegsaday dad shacab ah. Dowlad goboleedka Galmudug iyadoo ka xun tacadigaasi waxay dhanbaal tacsiya u direysaa si dhawna murugada ula qaybsanaysa dhammaan heladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii xalay lagu laayay weerarkii Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale wuxuu farayaa dhammaan dadka reer Gaalkacyo inay isdajiyaan una hoggaansamaan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta, laamaha amnigana ay kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida si looga hortago beegsiga lagu hayo haldoorka gobolka Mudug oo bilihii lasoo dhaafay la beegsanayay, si wada jirana looga soo wada horjeesto kooxaha argagixisada ah iyadoo aan cidna lagu xadgudbayn, isla markaana maanka lagu hayo in argagixisadu aysan qabiil lahayn, cid gaarana lahayn, ayna mudan tahay in si guud loola dagaalamo. Dhinaca kale, agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in guddi loo saarayo arrimaha Gaalkacyo ka dhacay sida ay u dhaceen kuwa oo loo xil saaray, isla markaana aan la aqbali doonin in hay-adaha amniga loo gacan dhaafo arrimaha ka dhaca qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Marnaba dowlad goboleedka Galmudug raalli kama noqonayso in qalad qalad lagu saxo hay-adaha amnigana loo gacan dhaafo sugidda nabadgelyada. Arrintanina madaxweynaha Galmudug waxa uu xil saarayaa guddi si cadaaladda loo horkeeno kooxaha ka dambeeya falkaasi. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Galmudug waxay walaac ka muujinaysaa xasaradaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaana Ballyhowd oo ay ku dagaalamayaan beelaha walaala ah, waxayna ku baaqaysaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan colaadaasi u hakiyaan. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Wabillaahi tawfiiq. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay dhacdooyinkii is-xigay ee ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale uu ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaal beeleedyada qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud ee ka dhacay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Buusmareeb. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay leerarka cadceedda ku shaqeeyay adeegyo caafimaad doonayaan in ay ka hirgeliyaan deegaanka Buufo oo hoostaga degmada Marka ee gobolkaasi. Wariyeena Maxamed Cali Cumar Juba ayaa soo jeedinaya warkan. Deegaanka Buufo Bacaad waxa uu 5 kilometir u jiraa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Marka. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buufo Bacaad ayaa mas-uuliyiinta gobolka ku soo dhaweeyay deegaanka. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Waafu ayaa shacabka deegaanka Buufo Bacaad waxa uu ku amaanay sida ay iskaga kor qaadeen cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. waxaad ku sugan tahay tuulada Buufo Bacaad, waxaa jooga shacab dowlad jaceylka ay ka badatay wanaagiisa aad u jeedid, hortaagan habeen iyo maalin cadowga dowladda Soomaaliyeed ee cid kasta ku haasta meesha uu ku sugan yahay. Ayagana waxay ka mid yihiin qaybahaas ee shacab ee macnaha cadowga as hortaagan yahay. Mudane gudoomi, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow tuulada Buufo Bacaad. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu deegaanka Buufo ka hirgelin doono leerarka ku shaqeeya cadceedda, sidoo kalena ay dib u dhis ku sameyn doonaan xarumaha waxbarasho iyo caafimaad ee deegaanka Buufo Bacaad. Waxaa anaga halkan u imaanay inaan garab idin siino xaaladda halkan ka jirta inaan ogaano. Markii hore aan halkan imaanaynay degmada Marka maamul ma lahayn, laakiin hadda waxaa idin jooga gudoomiye yaqaano dhulkan oo idil xaaladaad ku nooshihiin. Aan rabno inuu wax ka qabto, waxna ka ogaado, annagana aan garab siino deegaan ahaan iyo bulsho ahaan. Waan idin hambalyaynaynaa sida aad noo soo dhaweyseen, waan idinkaga mahadcelinaynaa, waan idin ballan qaadaynaa insha allahu tacaala ka maamul gobol ahaan iyo maamulka degmadaba annagoo garab siinayna mar walbaba bulshada inuu u adeega garab ku siin doono halkan in laga dhisi doono isbitaal
nalal cadceed ku shaqeeyayna deegaanka la soo gelin doono marka marka la soo noqdo. Arrintaas waxay bilow u noqon doontaa deegaanka Buufo inuu maaragtay uu helo bilic ka wanaagsan tan hadda uu haysto, habeen iyo maalin ay isku mid u noqoto oo runtii nalalkan cadceeda ku shaqeeya gobolka si guud ahaana wax weyn bay ka tareen. Dhinaca ganacsiga, dhinaca amniga, dhinaca bulshada meel walba ayaa looga faa'iidaystay. Maxamed Jubay, SNT TV, Marka. Wiil Soomaaliyeed oo ka mid noqday sanadkan dad helay abaalmarinta sanadlaha ee uu bixiyo maamulka gobolka Miyane ee dalka Mareykanka waxaa warbixin nooga soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo dalkaasi jooga. Abdullahi Cali Barre oo ah wiil Soomaaliyeed islamarkaasna agaasimaha hay-adda Gateway Community Service oo dadka soo galootiga ka caawisa dhanka shaqo helista ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay abaalmarin lagu magacaabo Shaybmeyn oo sanad kasta baxsho gobolka Meyn ee dalka Mareykanka, taas oo la siiyo 50 qof oo bulshada gobolka wax ku soo kordhiyey ama hirgeliyey adeeg wanaagsan. Abdullahi ayaa abaalmarintan ku mutaystay inuu adeegyo baahi weyn loo qabay ka hirgeliyo gobolka, waxaana uu soo dhaweeyey tilaabada abaalmarinta lagu guddoonsiiyey isagoo sheegay inay u tahay dhiirigelin. Cabdixakiin, oo dareenkayga maanta aad buu u sarreeyaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo dadka sanadkan lagu maamuusayo inay ka mid noqdaan 50 qof ee wax ku soo kordhiyay state-ka Main. Aad bay arrintaa runtii ii dhiirigelinaysaa. Dhanka kale, Cabdullaahi Cali Barre ayaa xusay inay jiraan dad aad u tiro badan oo Soomaali ah oo iyaga laftigoodu wax ku soo kordhiyay gobolka ayna mudnayd in la siiyo abaalmarin, wuxuuna kaloo sheegay in qof kasta oo Soomaali ah looga baahan yahay dadaal uu dadkiisa ugu adeego. Waxaan rabaa inaan xuso inay jiraan dad Soomaaliyeed oo fara badan haddii xataa aan abaalmarin la guddoonsiin laakiin u qalmo ama howlo aad u fara badan oo kuwa ana aan qabta lamida ama ka wanaagsanba qabtaa jiro. Waxaan leeyahay laakiin qof kasta oo Soomaali ah dadaalka inaan maxaa la dhihi jiray dadaalno oo dadka kale aan la mid noqono ama aan ka horumarno, cid naga hortaagan ma jirto ama naga hortaagi karto haddii annaga aan waqti iyo juhdi aan gelino. Farax Bilo oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington State kana tirsan baada caafimaadka magaalada Siyaarar oo lagu casumay kulanka ayaan waxaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed guusha iyo magaca uu u soo hoyay. Cabdullaahi, dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay in ay yihiin dad waxtar leh, bulshada wax ku soo kordhiyey lagu dayan karo. Marka waxaa waaye waa arrin loo baahan yahay in meesheeda laga sii wado, in la bogaadiyo si dhallinyaradeenna, waalidiinteenna, gabdheheenna ay ugu daydaan waxqabadka bulshadeena Soomaaliyeed. Soomaalida ku nool gobolka Meyn ayaa lagu qiyaasaa 12,000 ilaa 13,000, waxayna doorashadii sanadkii lasoo dhaafay deeqa dhalaa ka mid noqotay golaha deegaanka, waana gabadhii ugu horreysay ee muslima ama madow ah ee xil ka qabata golaha deegaanka magaalada Koonfurta Portland, iyadoo Safiye Khaalidna hadda ka sharxan tahay magaalada Lewiston ee isla gobolka Meyn. Sanad kasta abaalmarinta la baxsho ayaa la siiyaa 50 qof ee ugu saameynta badan ama waxqabadkooda wanaagsan yahay, taasoo looga dan leeyahay in lagu dhiirigeliyo waxqabadkooda. Way jiraan hadaf aan leeyahay oo maaragtay inaan shaqada aan qabto aan ballaariyo, waa mid inaan shaqooyin kale oo hadda aanan hayn inaan soo ziyaadiyo haddii Alla yiraahdo sanadka soo socda iyo sanadada ka dambeeyo. Aad baan u rajaynayaa insha allah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Meyn, Mareykanka. Wahagaag daawadayaal, warkii aad caawa kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya halkaa buu noogaga yahay.